بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ورتم مركو غو ريسا وحان اومهاد نقينا غوديدا ديوان غلينتا وررد ايا حسابتا ان رونهان حسبك كلمية ومركز صدحات اي او اترتمو ورره لا ترتمو ورره 2002 غي ومركو غو ريسا بايهي 2002 الف مرلوات كي بايهي سوغو تلاد دلقا هيا inuu fasaxay ururada oo lagu tartamay oo aanu ka soo qayb galay tartanka maanta oo 2022 tahay waanu aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta mar labaad la tartano ururada si aanu u noqono xisbi xisbiyada saddexda xisbi ee dalka ka mid ah inaanu la tartano ayaanu darteed baanu idin ku keenay liiska oo aydaanu oranin waa ka hadheeniyo waa in meedi soo gudbin sidaan idinku nimi maanta waa markii saddexaad ee aanu tartanada ka qayb galno waxaanu rajaynaynaa inay gaadho 10-20-30 jeer oo kale inay gaadho oo 10-kii sannadood mar aan la tartano shacabka reer Soomaaliland rajo weyn baanu ka qabnaa aad tartanka waxaanu u gelaynaana waxa weeyaan niyad aanu u qabno shacabku inay na dooranayaan oo aanu hubantiya marka warwar kama qabno inaanu tartanka ka galo xisbiyada kalena waxaanu ku gubaabinaynaa inay iyaguna tartanka ka qayb galaan runtii xisbiga ucud oon ku hambalyeynayaa shalayto inay naga soo horreeyeenba oo ay soo gudbiyeen wixii ay guddidu ka codsatay xisbiga kale wadanina saasi leeg baan rajaynaynaa inuu isaguna kasoo qayb galo oo aanu tartankaasa hadda saddexdii xisbiya dalkan hogaamin lahaa halkii ay kasoo bixi lahaayeen waa arrintana maanta wadaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhugmutiskayagiina saasuu ku dhan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.